لكن محمد الأوبين لما جيلن لما نحيرن وحن عدين كرا أنت حماتة ضايك حماتة قبل هذا إن الحرو أو أنت الله حرو وح أنا هين وما مدى لوجستي يوح لوجستي إليس اللي منجري من عديننا إن ويلك يقبلوا لبعض عدالة بأبا هين إن أنا كبولي سهان حكمكو سرع صوب حدونا لكن كيس كان أقول أنا وحنا أرقني وحنا لم نغطي إن لنا عقبين كلا يسوع يستوى أن الله يسوع يسان دين بدعي بين ولا مغطي كيس براها بالشدة سئاد اللود بنبوني قابكو أها يسدو أها نلقاك حيي مركا ضد بدن باكها اللي كيس كا أو ضد كي فاميلا دا أهايا يجا عرفنتي وحي عدينا يوحي مرخانتيا لقى دقي يسندونا بالشدة دقي يسندونا وحقو بدن ولا قادن دونا يجا نقون دونا لكن أنا جو نبك كلمة بنقدر يا كيسكاس كبدا يويل كالا دعونا يا تضبي الله تنكي فبروري هابين كيدي بإسرائيل هابين كي تضبي الله تنكي وسوق لاي هابين كاغوري بوديتشوغين سيدا بلوسكو وباري صبح دي واغو غورتو برينا ويلكو وابحي وحوتي غبر يدرسي هين وحوكويري غبر بانلصو بحي دماشي داي وكصوبرايا غورو غيي gabadha hadii uu guriga ugu geeyay gabadhii labadii gabdhood waa iskarteen gabadhii waxay noqotay gabadha kale ina abtideed een waxay ku tiri een maxaa halkaan ku keenay waxay ku tiri gabadhii een guriga la keenay ugu jawaabtay waxaan isjecelahay ninkaan soo raacna isjecelahay waan ismihersanayna ka badii inta haday tiri waxay weydiisay ma ismihersateen waxay u sheegtay inaan wili meher dhicin waxay tiri inta meher ku dhacayo anaga nala joogaysa way ka taxaysay gurigii habeenka maalintaas waa subaxdii 7:20aad ee 8:20kii iyo 9:20kii gabadha kale gurigeedii joogtay labada bari halkaasii joogtay een markii laba bari halka ay joogtay kabacdi gabadha waxa ka hayay aabaheed habeenkii bisha koowaad aabaheed la wareegay gurigooda u hoyatay subaxdii 10dii bisha een March waxa laga dacweeyay kiiskii la geeyay saliga Nuur Salaad saliga Nuur Salaad taliyaha saliga kiiska lala wadaagay kabacdi jaamac ninka la yiraahdo oo dhalay gabadha baa dacwada geeyay jaamac waxaa loo diray gabadhii la dhibta loo geystay gabadhii waxaa la geeyay oobiga waxaa wax ka qoray oobiyistihii taliyaha saligana waxbuu ka qoray gabadhu waxay sheegtay subaxdaas in ay ninka isjecel yihiin wax dhib ah oo loo geystayna aysan jirin saa daraaddeed wax dood ah oo meeshii oo dhibana ah oo yaalay aysan jirin booliisku haddii qofkii wuxuu xaq u leeyahay qofka dhibta la dhaho dhibta ku dhacday in la wareysto dacwada odaga keenay laakiin xaqa qofka la leeyahay dhibta waa loo geystay waa gabadha gabadha subaxda waxaa laga qoray wax dhib ah inaan loo geysan intaa markii laga qoray de qof aan la dhib loo hayn oo la dacweynayn lama soo xiri karo sidaasaa kiiska xaq saliga uu ku baaqday kuna dhamaaday jaamac labadii bisha ma dacwoon saddexdii bishana ma dacwoon afartii bisha wuxuu yimid saldhiga bartamaha boosaaso halkaas uu ka dacweeyey wiilkii haddii uu dacweeyey wuxuu sheegay waxaa la sameeyey saldhig wuxuu soo qabtay wiilkiiba wacay wiilkii waa yimi gabadhina laabaa loo diray baaritaanka gabadha loo diray afartii bisha waxaa laga soo helay in galmana jirto ay biyana ay jiraan sida ay sheegi jireen dan ayagu wixii uu sheegi jiray oo dhammaystiran baa laga helay wuxuuna soo bilaabay maalintii kiisku bilaabay maalintii 7 ahayd weeye maalintaasi waa 4 bisha wuxuuna bilaabay 7:20kii bishii hore marka 7 bari ka bacdi hadii laga helay arinta laga helay wiilkii maalintii marka loo yeeray wiilku waa la xiray gabadhina waa la daayay kabacdi saldhigii robotka markii hore gaaray baan xanaananay saldhigii wuxuu la yimid cadeymihii markhaantiyadii gabadhii hayn jirtay siduu u dhacay intaa dhammaan marka uu la yimi waxaan isugu yeeray bulshadii qolyihii baan u yeeray reerkii baan u yeeray gabadha dhalay iyo reerkii wiilka dhalay iyo saldhigii iyo markhaantiyadii kullu waa isugu yeeray anaa hor fadhiistay cid kale xataa ma hor fadhiisan anaa hor fadhiistay waa dhegaystay marka aan dhegaystay kiiska lagana helay gabadhiina biyo laga helay oo 4 bisha laga helay in galma dhacday laga helay kiiskuna 7 bisha soo bilaabmay markii hore tan uusan jirin dacwad aysan gabadhu qabin halka anaga waxa nooga soo baxday markasta in kiis jiro ama dhilaysi ha noqdo
ama han noqdo kufsa han noqdo kaas waxaan rabnaa marka anagu wixii aanu aragnay inaanu qorro ka jawaabistiisa maxkamadda iskale anagu marka inta aan helay waxaan amaray gabadha in la xiro iyo wiilka in la xiro labada la wada xiro gabadha waxa la socotay hooyadeed iyo aabaheed runtii anaga waxaan ku talagelinay mar walba sida cadaalad loo heli lahaa halkaa waxaa xanaaqay markaan gabadha xariga ku daray waxaa xanaaqay hooyadii dhashay iyo aabihiiba baraha bulshada iyo inta soo gashana iyagaa geliyey waxayna sheegteen inay cadaalad darro ka tirsanayaan booliiska iyo reerka u geysay tacadiga runtii sida wax u dhaceen aada waxa u faahfaahin doona ehelada wiilka iyo booliiska iyo dadkii wax baaray iyo markhaantiyada annagu marka waxaan rabnaa intaa inaan sheegno intaa markay aanu labada qofooda xiray waxaan anigu amray labadaa qof in kiiskooda la baaro mar walba kiis baa meesha yaalla hadduu dhilaysi yahayna maxkamadda isagoo dhilaysiya loo gudbiyo haddii uu sina yahay maxkamadda loo gudbiyo haddii uu kufsi yahayna maxkamadda loo gudbiyo si ay dhiida saasay gacanta ugu haysay dhegaysanaysay maantana haddii uu baraha bulshada galay oo si aada u galay oo xawliya u galay annagu go-aan baan qaadanay hoggaanka si ay dhiida wuxuu qoray warqaddan waxaa loo xilsaaray guddi dhammaystiran oo ka kooban shan xubnood shantaa xubnood oo dhammaystiri doona kiiskaas si cadaaladan u geyn doona wiilka iyo gabadhu labaduba cadaaladay u baahan yihiin annaga ka booliis ahaan xukunku isagaa soo bixi doona laakiin kiiska anagu waxaanu aragnay waxay noola muuqatay in dhinaca qabiilka laysu haysto ee aan laysu haysan dembi dhacay bay noola muuqatay laakiin xukunkeeda iyo wuxuu yahayba waxaa soo saari doonto insha allah bilmillaahi kariim dhinaca maxkamadda annagu waxaan caddayn karaa in galmano dhacday kiiskaasuna toddobadaa beri socday shareecada sharcigana uu tegi doono ilaahay idankii qof walbana xaqa uu leeyahay uu heli doono waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka baraha bulshada wax ka raadinaya doonaya inay wax aan jirin ka fufiyaan waxaa idinka fiican inaad wax runa sheegtaan oo dhammaystiran aad iyo aad baad umahadsantihiin taliya tan ka bixin waxaa sheegtay in maamadu ay ka cadato marka gabadhi la helay iyo aabuhba maadaama gabadhu kiiska dhibaan ka tahay sidaa hadda la sheegayay maxay tahay sababta iyadoo loo xiray sababta loo xiray kiiska waxaan iswaafaqsanayn day toddobadii bisha gabadhu raalli ahaanshay ku seexatay guriga toddobadii bisha gabadha subaxda gabadha guriga toddobadii labaatankii bisha gabadha guriga waxay ku seexatay raalli ahaansho gabadhu markay guriga kasoo kaxaysanaysana raalli bay ahayd sidaa daraaddeed ma jirin dacwad ama qaylo ama dhaawac ama kufsi caddaynaya markii dambe oo afartii bisha la baarayna gabadhii waxaa laga helay biyo waxaa laga helay in galmo dhacday marka toddobiyo labaatankii bisha galmada dhacda afarta bisha lama heli karo waxaan caddayn karaa marka saas oo kale 199 booliisku u qiimayeen in galmada ka dambaysay xilligaa dhici karta ay heshiis tahay toddobadii iyo labaatankii bisha iyo afartii bisha oo kiiska la baaray oo la helay dna ega la helay marka xilligaasaan saasaan leenahay waxaan rabnaa inaan si fiican u caddayno inay faafrika tahay kiiska lacagta baraha bulshada lasoo dhigay oo lagu eedaynayo taliyaha CID-da lacagtaasi nin walbou si fiican u fiirso waxaa la diray lacagtaas labaatankii bishii labaad 2024 qof walbou si fiican u fiiri kiisa kalena wuxuu bilaabmay 7-20 bishii labaad ee 2024 saa daraaddeed lacagta marka la dirayo iyo kiisku markuu bilaabmay 7 beri bay kala horeeyaan marka waxaan rabnaa bulshadu inay si fiican ugu qanacdo ay tahay marka bulshaduna waa inay aragtaa haddii lacag la sheegay lacagtana ay been noqotay waqtiguna uusan isqaabilsanayn ummaddu waa inay dareentaa booliiska in la ceebaynayo aysan ahayn wax kiisa oo ay galeen aad iyo aad baa umahadsantahay waxaan idin caddaynaynaa inaan wiilka la sii dayn labada qof gabadha markaan xirayna wiilku wuu xiraa intaanu gabadha xirana wiilka ma sii dayn karo arrintaasi waa arrin meel ka dhaca labada qof way wada xiraayeen sharci bayna wada sugayeen maamaduna waxay ku hadashay saldhigga maamadu haddaad sii fiirisa hadalkeeda waxay sheegatay inay xiran tahay iyadu
لكن محمد أوبين لما جيلن لما نحيرن وحن عدين كرا أنت حماتة ضايك حماتة قبل هذا إن الحرق وأرنت الله حرق وح أنا هين ومحمد لوجستي يوح لوجستي إليس من نجري ما عديننا عدالة وحقوق الإنسان كوا وهذا هذا اللي نهايتها عدالة دوا وهذا هذا اللي ما ضحنا نقص الرئيس لما وهذا هذا اللي وحن عديننا وأن إلهي درتي وتاجنا هي أنت أنشيعني وح كبد العد كيني كده إليس نجري وما حسنتي.